بسم الله كينيا وحن كنا مت ارتقال وما في دين ماذا حوينها كينيا وهو كينياتا وحن كوض هذه دورنا وحيارها ودنا لوضع دم سومالان يا كينيا ودنا جيسك أفريكا ودنا عالم كواء مبدأ أي جهود أن كوض هذه نوع حكومة ليسية هاي نواب وحوض القبسي la dagaalanka wixii dhibaato ah nooc kasta oo tahayba iyo horumarka dalalka iyaga geeska iyo caalamka guud ahaan waxaanu soo saar doonaa kulley warbixin communique sida shirarka caalamka ee madaxweynaha yara oo ka hadli doona danaha ay ka mid yihiin kolka hore nabad aniga iyo nabadgelyo iyo maxaa labadeena dal wanaaga ee horumar ah ee ganacsiga ee wax isweydaarsiga ee aqoon leh ee baa mushtari aanu wada qabsan karo maxay u tari karaa inaanu ka dhaleen nabad geeskeena Afrika oo ka aka ugu shaqaaqada badan Afrika Kenya waxay ku nasiib badan tahay oo ay ka mid tahay dalalka yar yar ee ilaa maanta go'aanka qaateen aanu kalaan metri ku dhicin mid kale la isku diro keenow fashil ilaa saddexeer halkii maanta go'aanka qaateen ilaa maanta oo ku dhowdhow ihan sanadood waxa ku jiray nabad iyo horumar iyo korid dhaqaale iyo mid qoreed waxaan leeyahay marka ay ku nasiib badan tiro horumar ku gaaray maanta aqoontooda iyo dhulkoodan oo inta badan beeraha iyo wax soo saarka wanaagsan oo imi kala shaqo ugu badan ee Soomaaliland lagu cabo kooda yahay ay joogaan in ka badan 7,000 oo shaqaale oo aqoon skill ku jooga Soomaaliland waxbarasho caafimaad farsamo oo shirkad soo saaray waxa dhiga jooga waxa u badan 190 waxa uu dayn noqday hindida oo kale Asia ee taa u dirsaday aqoonta ilaa Ameerika oo kale aad iyo aad uga faa'iideen waxaa seen doonaa inaan wax ka faa'iido inaanu aqoontooda ka dhaxlo dadkay ka dhaxlo skillka ayaa ka wadna iyo shaqooyinkaasi waa jir wax looga dabin lahaa ee noo lagu soo celin lahaa geeska horse chat ku soo walu wad shuu bulu ma Soomaaliland iyo dalka Soomaalida gabiyada waa masiibo lagu soo saleeyay waa loo yahay waa cudur waa dhaqaale burburis hadana inaga jecel cid lagu qasabto marka ninkii barwaawaya ee balaa wato anigu u taagan yahay su'aalaha taqaad oo baahan loo goor haday u jeesh ay raaday loo taagan yahay laakiin arrimahaas waa arrimaha laga wada hadlo marka aanu gaadhno heer aanu ka heshiino arrimaha waa weyn oo xafiisada furo oo ka yara kooda laga furo halka ee kan kor loo qaado ee dadna la gali doono waxyaabaha farsamada ah maxaa loo guri hela keenan maxaa la keenin kareen cid kasto aan la hadlo iyo doog soo tagno caalamka mudnaanta koobadka waa aqoonsi waanu weydiisanay cid walba arrimo waa weydiisanay waa waji koobada nasaaran waanu ka hadlaynaa waanu birowday waanu wadi doonaa horumar bas khilaafa waa dhibaato taagan horumar ma ka dhaxeeyo oo isku haysta anagu ku agarimay midna ka bir sanad oo wardo isate anaga min hindad loo adeegsado Soomaali anagu Soomaali horumar ka hadal Soomaaliland Soomaaliya waxay ku wareersataa dal iyo dadkeedu u maru taagan cidna nooma adagsan karto iyo qof kale toona bil aadmi waxaan ka hadlaynaa inagu darahay waxa ay ka dhaxay fargelimay waxaan fargelin karaa haddii labada qolba naga codsato inaan dhaxdhaxada ka qayb galo idana moodaa aanu gali karaa si kale kuwaas nooma adagsan nooma oran karaan waxa ay xasan ka qabnaa koona nooma oran karaan labada dalba ka dhaxaysa dhibaato